waxaan halkan ka bogaadinayaa barta internetka ee lagu magacaabo garanuug.com oo soo jeedisay ama ka howlgeli doonta in ay tartan haddii alla kuu roon yahay lagu tartamayo qoraalka taariikhdii daraawiishta ee maxamed cabdilla xasan ay soo jeedinayso oo lagu bixin doono haddii alla kuu roon yahay abaalmarin loogu magacdaray allaha u naxariistay qoraagii weynaa oo jaamac cumar ciise. Marka waxaa la doonayaa waxa weeye in laga qoro daraawiish iyo haddii alla kuu roon yahay sayid maxamed cabdilla xasan oo ay qoryaasha soomaalidu ku tartamaan, dabadeedna ciddii ku soo baxda waa la akhriyi doonaa, rag khubara ah akhriyi doona. Waxaa la qoray in qofkaas, qofka koowaad iyo qofka labaad iyo qofka saddexaad oo qoray in ay haddii alla kuu roon yahay helaan oo la siiyo abaalgudka oo jaamac cumar ciise allaha u naxariistay. Waa mar kale ayaan bogaadinayaa garanuug.com.